runtii horta waxaan leeyahay waa nasiib badan tihiin ilaahay iyo xisbiga wadani baa leedihiin wax alla wax idin soo gaarayaana ma jiro nasiib baa leedihiin oo waxa idinka dhashay curad adag maxamed abiib intuu nool yahayna waxba noqon maysaan xisbiga wadanina wuxuu dadaal u gelayaa lixdankaa qof in uu cadaaladda lagu sugo musharaxa madaxweynaha cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi iyo saraakiisha kale ee xisbiga maanta waxa ay booqdeen saldhigga booliska ee ku yaalla xaafadda isha boorame saldhigga booliska waxaa ku xidhan lixdameeye qof oo laga soo xidhay ruqi oo gobolka awdal ku taalla waxaa ka warrami doona duruuftii ay kulo kala kulannay xogeeyaha arrimaha gudaha ereyna waxaa odhan doona musharaxa madaxweynaha aniguse waxaan doonayaa inaan ka hadlo ruqi iyo xariggaas ruqi horta waxaan leeyahay waa nasiib badan tihiin ilaahay iyo xisbiga wadani baa leedihiin wax alla wax idin soo gaarayaana ma jiro nasiib baa leedihiin oo waxa idinka dhashay curad adag maxamed abiib intuu nool yahayna waxba noqon maysaan xisbiga wadanina wuxuu dadaal u gelayaa lixdankaa qof in uu cadaaladda lagu sugo qofkii dembi leh xisbiga wadani uma diido laakiin wuxuu diidayaa in ciqaab wadareed bini aadmiga lagu ciqaabo oo la yidhaahdo jiid dhan ameeriya dhan ayaa dadka joogaa dembiilayaal yihiin oo sidii ciidda ama haruurka waxaa lagu kala shaandhaynayaa saldhigga dhexdiisa qofka dembiga wuu galaa qofka kale ag joogay iyadoonu dembiile ahayn marka waxaan leenahay oo keliya oo aanu ugu baaqaynaa xukuumadda iyo hay-adaha sharcigaba inay xarig wadareedkan ummadda ka dayso sharabaynu ogeyno kuwii saxaafaddu ay jirtay sheekadan cusub ee ah in ummaddan kolba la ururiyo oo la yidhaahdo intanaa dembiilayaala way adkaanaysaa oo haddana maalinta dambe oon la yidhaa waa la sii daayay oo waa lagu waayay wixii iyadoo qofku saacado dhan iyo saacado dhan iyo maalmo dhan xorriyaaddiisii waayey dadkuna ay iska tabaaraysan yihiin oo qofkani uu qoysas iyo caruur u xoogsanayay waxaan ku leeyahay mar kalena aan ku celinayaa somalilandii aynu u dagaalannay somalilandi aynu jecellahay somalilandi aynu doonayno inay dunida ka mid noqotaa waa somalilan dimuqraadiya somalilan xora somalilan cadaaladi taallo somalilan dadku sharciga u siman yahay.